barasaabkeena cusub ee iminka xilka la wareegi doona miridada soo saba haddii ay ka dhigo maxamed axmed caalimtii baro boqorada oqaasha ciidamada nabadgelyada saraakiisha haweenka maxkamadaha waxaa jooga halkan guddoomiyihii maxkamadda rafaanka gobolka u sareeyey xeerlaamihii gobolka guddoomiyihii gobolka ee maxkamadda isuduwayaasha saxaafadda iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadis ka leh aada iyo aada baan ilaahay mar walba ugu mahad celinaynaa waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka ee maanta xilka usoo magacaabay tiin bada gobolka waan soo dhaweynayaa runtii saddex sano iyo waxaan joogay iminka malaa laba bilood waa muddo aada u dheer muddada aan joogay run ahaantii waxqabadkii dee waa laga wada waramay dowladda xilkeeduna waa qori isu dhiib madaxweynihii baa la bedelay waxaa la bedelay wasiiradii shaqsi kasta oo meel joogana waa sunnaha dowladnimo in la bedelo marka insha allaahu aada baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye soo dhawow intaa dabadeed waxaan yar koobayaa waxoogaa yar oo waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii ila shaqaysay ee ciidamada nabadgelyada guddida nabadgelyada ay u horeysay iyo dhammaanba ciidamada yani faa badan ee gobolka ka howlgala iyo kuwa qaarkaba ay ugu horeeyaan jalanada ciidamada kala duwan booliska militariga waa jalanada guud mariiniska sirdoonka laanta socdaalka iyo dhammaanba ciidamada saraakiishooda saraakiil ku-xigeenka iyo dableyda oo runtii nabadda maanta gobolka ka taagan yacni asluubta oo kuwa inoogu dhibaatada badan laha sorry aadba waa runtii waa jalanada guud iyo talayaasha waa runtii markii qof kastoo la hayn waayo oo dhiig islaam faraa la galay iyagaa hayaa waa cidda loogu dhibaatada badan leh bal qof qof dilay la yidhahay dhibteeduu leeyahy waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaanba dadweynihii sharafta lahaa ee ila shaqeeyey muddadaa dheer waa u mahad celinayaa runtii haddii aan si kooban waxqabadkii gobolka intii aan joogay yacni isu dul taago waxaa madaxweynihii hore xilka ii magacaabay bishii january 2015 mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaan ka howlgalay intii aan joogay gobolka oo howlihiisu runtii u badnaa meel laba cabasho lagama waayo cabasho meel laba lagama waayo waxaan ka howlgalay intii aan joogay in aan yacni dadkii isu soo dhaweeyo waxaa jiray mararka qaarkood dad kala duwan oo fara badani inay fikro kala kala aaminsanaayeen oo gobolka ku noolaa sida soomaaliya sida puntland sida maxaan ku idhahdaaye khaatumo dhammaan dadkaasi banta waa mid waa midaysan yihin waxaanay ku midaysan yihiin jiritaanka jamhuuriyadda somaliland markaa mudane guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa gobol midaysan gobolka labaad waxaan ka howlgalay muddad yareed ee koobnayd ee aan joogay inaan ka hirgelino wadooyin aan abidba aanay yeelan ceergaabo wadooyin aanay weygeed ba yeelan 12 kilomitr ayaa degmada ceergaabo ay maanta ka dhisantahay iyada oo aanu intii u horeysay ka helay hay-ad rabitaanka dowladda ku timi oo aanu ka howlgalay oo tisday la yidhaahdo oo 6 kilomitr ka yacni qabatay inta kale 6 kilomitr kalena dowladda hoose golaha deegaanka iyo annaga oo dowladda dhexe wakiil ka aba isla howlgalay way bixiyeen aad baan ugu mahad celinayaa runtii daamirka ku baxay dhammaanba dowladda dhexe
ayaan labadii wasiir ee awlaha guud u kala dhaxeeyay ayaan ka soo qaadnay 12 km ba maanta ergaabo ay leedahay oo laami saxan laamiyada casriga ah in sidoo kale waxa yaani markii aan magaalada imi goolka aan imi 12 km bay maraysay wadada dheer fariilay xamdu waa galad ilaahay 12 km 12 km aba laba tareeyo maanta 280 km way isgaadhay waan isqabsatay ilaa 130 in ka badan ayaa la laamiya oo ilaahay loogu mahadnaqo waxa kale oo ka hirgalay mashaariic aad iyo aad u fara badan dhakhtar kariimka jaamac uu ka sheekeynayay oo runtii dhakhtarka ugu caafisan soomaalilana waxaa jiraan dad ka dhibanayo alcaafiya qaliil qaliil laakiin intaas oo milyan oo dollar baa ku baxay wadada aan ka soo sheekeeyay 100 million baa ku baxay oo dollar alay malaayiin baa ku baxay dollar oo yacni aan maray waa mashruuca intii jamhuuriyadda soomaaliland ay dhisnayd ilaa iyo 1990 ilaa iyo imika ugu ballaaran ee dalka ka hirgala mashruuca gobolka degoodo buu ahaa oo la ogsoonahay waxa kale oo yacni aanu ka hirgelinay qaboojiyeyaal ayaanu ka hirgelinay iyo baraf dhiliyaal degmada xiis mayd iyo meelo kale oo degmooyinka yacni xeeba ah dhismayaasha ya laasawr way badan yihiin waa koobay yani tusaale ahaan baan usoo qaadaya iskuulka dayaxa iskuul oo ku dhawaad 4 million oo dollar ay ku baxday ayaa iyadana ka hirgalay gobolka intii ay joogay waxa kale oo iyadana lagu sameeyey system biyood oo ah ay ka mid yihiin degmooyinka xiis mayd laase surad gudbo biyaas laasqoray iyo kaar kale oo badan 19 degmo oo ka kooban gobolka ayaa taasina rigiga iyo biyo casri ay ka yacni ay ka hirgaleen waxaa kale oo ka socda dhaamo waaweyn oo kuwa caalamka ah ee 19 sannadood hankara biyaha shaqo fuliye iyo degma ceerafoolo iminka ay u soo socoto insha allah yacni loo baaskareeyey qorsheheeduna uu dhan yahay waxaa kale oo ka hirgalay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha yacni kalluumaysiga ay ka mid yihiin kuwa deegaanka qorsheynta iyo qaar kale oo badan oo aanan koobi karin yacni way ka badan yihiin tiro aada u badan baa ka hirgalay intii aan gobolka joogay run ahaantii iyadoo waxaasoo dhabi ay jiraan waxaa hirgeliyey marka hore galad aan leeyahay oo aan ku qabtay maaha dee dadku faani maayo waa kala nasiib badan yahayo intii ay joogay mashaariicda iyo qaar kale oo fara badan oo idinkuba awood ogsoon tihiin ayaa ka hirgalay meesha la yahay ciidamada badda waxaa loo dhisay waxaad aragteen ee degmada mayd yacni ka samaysan ayaa loo dhisay ma koobi karo haddaan imika isku dado oo aan isiraahdo maxaan ku idhaahdaayey aan is-idhaahdo halkan ku soo koob run ahaantii ma koobi karo waxaanse ku soo gebagabeynaya hadalkayga in yaroo kooban mudane guddoomiyey gobolka horta waa nabadgelyo sidaan horeba usoo tilmaamay marka laga reebo shaqaaqada shaydaanku ka adeegay ee degmada ceelafoyn iyo lawaaxigeeda ka dhacday ee soo luqluqotay dadka dee waxaa xidha qow wallaa xidha qof qow uu xiray uu xidhi waayey dee wax xidhayaanu garan maayo dadka fataaniinta ah ee fidbolwayaasha ayna waxa weeye waa waxa dee waxaa geysanaya qofka wallaha ilaahay subxaana watacaala dee lagu kala baxo yacni dhaarta aada og tihiin ee qowlkii ilaahaya xidhu wax kale xidhayaan ma jiraan sidaa awgeed waxaan leenahay horta marka hore degmada ceelafweyn 83 qof baa ku dhintay 100 baa ku dhaawacmay iyo dheeraad ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay bogooda burcadaysu mariyo
فرش خير كله دق دق أو أمسير رياجي الله كيانه وهسيه إن هرمك واقصو هادلي سلالة الماوي ملاها قول كلا مبحيه خير أكار تترمام بايوري موريالي هلالي خير آن وحلقوه هاي المقر رياجي قار كوتو دوات السلوات بيجارية مجره مروا بوالك الله أكبر لك وحينا يا ولا كلاس عالي وراكان لك القرآن يا وحللوني هاي مجاها ورول بحنا لما توينك بدن إكتر أنا وحوي ومقبح ويني يعشيم عشيم نقول إلى هاي لين مشرو قول قار عندك بعير قارو نقول إلى هاي لين هاي بقى ما يعرف شنو قف والبابير بوشجارية لما توينك أي كيل سنة وكمي هم مالين يا إسقولة ده ورمر كمان يركوا بيه بقول إيه كمان هم مالين يا إسقول والسكرتيري يدوس ده إيه هواصة إسقول شريه أنتي عن شو جاي إنتي عن بارتي جاري الشباب السنة وعرفت أصو عارين مشكلة ده عادي عارفنتي خطيرة وعشرته شو مال الآن ملها هو أبارة بناني وهاي آهيت كده عادي دوبيا جد أبارو أبارو وعشان حصل وعشو جاي يا جودي ذيك العلماء هاي أما حكرت قايد بقى إلهي سبحانه وتعالى أبار باشرته خطرة بس كحولو بقولك ما شري سديتر أي كده ما عليه ما دام ما أبارتي أي شرتو بس كحولنا ما هيستان بيروح كسر قلنا المشرين ولا أبارت أنا وحولين هل قد عيستو إلهي سبحانه وتعالى إلهو بقاد كره هل قد عيستو إلهو أبارتك كقى نقى جودي هم بدل كله كقى إلهو كقار دقم هذا قول كان سنقنا لما تبقى ربما سياه يستطيع قار كل الله يستطيع ميلا قار كل أوار إيا أولاد وحن لا يا هاي هدير هاي كتنقا أيوه وان سوى قبيرة يا هاي وحن وريتشنا يا وحن وريتشنا يا هل كان ضد بضان وواشي هذا الشرف كمها موصي أيها تشرا وعقال وهوان وعلمه وقود اللي بالدليلة والسلادين معك ولا هذا تضبط بشير الدولة تضبط بضبط هنا هي شقالة قبر خوش شقالة أدوان أكسنا هي روبا وقدبين دولة مقعيا الله حاضرين انت كلام بأملك قبر كاو إن شاء الله إن سوى قد وحن وريتشين يا إيادنا لعد بارك تالة أو أه تاكولين تا أما دبوك بشرة أبارا وبرقي أن إلا بقول مليان بافيلة يا إن أي ولدي كل بانك يطلع سدي الله جوش شوي ومعنن وبرك يا هولي إسكير بالوسي تحسنا دي كل هل كان لقمة بحيو من اللي قدوم يوزير به إن حق ذاتك تبع لي سوى خلاص يا ما مشي له بكاره هتاي تاي ذاتك سوى سوء نعمان هتاي تاي تانا وروح على سون حريص تو والهلا بحي إن شاء الله تانا بانك على جاكي وريشيني يا دال كده قو سووا هبول إن ده هو هذيك يا جودي تا كل الأبارة أول لسان أي وقت بدل كرتوا لكن أنا قلت أنا صبيني سيدي ما نقول لسان تاعي وعندما على أبارة تاعي وعندك شو جب جبيني يا هذا الكيوان بديي ودعيني يا إلهي سبحانه وتعالى دلوقتي أنا داف إلهي هاي نود بداف شيء دل فردوس لا على الله رسيو تذكر حق دقي بق دقي وأكد حيالنا وحن لا هاي إلى هاي كسر حظ يبغى ذي حسد حسدك ما فينا ال هذا يشرع له وحباس كير تشيره وحبال قوش يجي دولة وحلا أورد دولة واكن واكن هذا ترى لو بركال أو برد يشيك أفرق قوش يجنا تبغى دبورة كتبالي يقف كالله بس وكنا قاشرة يا نقول وحقيقة كالله يا ويريا ال ويريا هاي هذي هاي كده قايو een waxaan ku soo gabagabeynayaa hadii ilaahay idmo wax badan malaama ilaa isla sa filayo een ducada waan ducaynaya ha kelmad kelmad waxa jir doona war waan ducaynaya degdegina waa waqti laba bilad baa iyo hore intii aan meesha baa yar suga وحشري دولة وحشري دولة وهذه شر مشكلتكو أقبلك هذا اللي قيس للبارك قلت شهادوني كتنياش علبة أردن
أدو استاق تلي أراو بدوني دوني أبدا وليش دمان تلياش أوردن أبدا استاق تلياش أفتي شنتي لتلي بستاق كمل تلي أبدا وليش هل نجي تلياها أبدا شنتي ما يوحوي ومو دوري كان